shirkan oo ay soo qaban qaabisay dalada ay ku mideysan yihiin dugsiyada quraanka kariimka lagu bartay ee ku yaala magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi madax ka socotay maxkamadaha dalka Kenya iyo culimaduddin iyo boqolaal kamida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada quraanka kariimka ee Nairobi ku yaala intii uu soconayay kulanka waxaa macallimiinta dugsiyada iyo culimaduddinka kale ee ka qayb galay ay ku soo gudbiyeen tacadiyo badan oo loo geystay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada quraanka kuwaasi oo ay ka mid yihiin in macallimiinta iyo dugsiyadaba lala xiriiriyo ururada xagjirka ah sida uu madasha kulanka ka sheegay Cusmaan Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin dugsiyada quraanka kariimka ee Nairobi ku yaala waxaa soo baxday meelaha aad iyo aad runtii gacanta loogu fiiq waxay noqdeen meelihii madaarista diinta qur-aanka lagu baranayo iyo caruurta islaamka asaasiyaadka diinta iyo qur-aanka kariimka lagu baray ay noqdeen meelaha goonida loo fiiriyey dad xagjiri ama urur meel kale ka dagaalamayeen ama waddan kale joogaan iyadoo macallimiinta lagu lifaaqayo oo lagu dhejinayo oo inay argagixisan yihiin inay ideologis waxyaala yihiin inay xagjiri yihiin waxyaala nuucas macallimiintii runtii lagu lifaaqayo soo waxaan ku codsanaynaa mpga nala joogo maanta in badan nala xaliyo khaladaadka runtii macallimiinta soo food saaray inuu nala xaliyaan ku codsanaynaa kulanka oo sidoo kale looga hadlay doorka ay macallimiintu ka qaadan karaan nabadgelyada dalkan kenya waxaa xubnihii ka qayb galay ka mid ahaa sheekh maxamed ibraahim shakuul oo ka mid ah culimaduddinka waaweyn ee magaalada nairobi annaga fursad baan haysanaa maanta dadka kenya nagula nool inaan tusino inuu islaamku wax wanaagsan yahay in ay tahay islaamku meeshii loo soo carar lahaa annaga dabeecad maanta waxaa la marayaa xilligan eera waxaan ku jirnaa qofku hadalkaaga intuu fiirinayo waxaa ka badan ficilkaaga intuu fiirinayo aa muslim baana afka dad ka tiraahdo oo aad tahay shaqsiga adduunka ugu xun magacaana islaam ka tahay oo wax kaa badbaadaya dhiig iyo maal iyo waxaad badbaadinaysa ayna jirin ma dad baa islaam soo gelay mise waa laga cararaya ku-xigeenka qaadiga guud ee dalka kenya sheekh rashiid cumar oo ka mid ahaa xubnihii lagu casuumay kulanka maanta waxa uu madasha ka sheegay in loo baahan yahay in xiriir waara ay yeeshaan macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada nairobi social problem ayaana haysta annaga society-ga leadership bay laada vacuum nin kastaba anaa amiir wa anta amiir ku kastaba waa ordaya muslim i represent the muslim wadaadadii waxaa weyaan nidaam isku xiran ma laha wactasimuu bixablillaahi jamiican aayadihii qur-aanka iyo axaadiisii rasuulka oo maaragtay aan akhrinaynaa gebagabadii shirka maanta waxaa hadal ka jeediyey Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya islamarkaana laga soo doorto degmada Kamakunji oo ay ku taalo xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida ee Islii marka madarasooyinka ku dadaala inaad nidaamisaan inaad xoojisaan ururkanaad samayseen waan idinkugu tahniyadeynayaa wadajir iyo wada shaqayn baan anigu idin ballanqaaday waxa idinku xadgudubka la idinku samaynaya anagu uma dulqaadanayno diyaar baan u nahay inaan ka gilgilanno la dagaalanno magaca wanaagsan iyo qiimaha diinta islaamka aan xoojino si sharaf leh oo nabadgelya leh na aan ku noolaano dalkan iyo dadka deriska aan wada nahayba diyaar baan taasi u nahay wixii maanta ka dambeeyana waxaan idinka rajaynayaa in iskaashigeenna isarageenna wada shaqaynteenna inay badato axmed nuur cali maxamed universal tv nairobi